كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشه كالين تادا كقادو دادكوا كلمان وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سو من دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان war kala maane waxan leeyahay ari soo qamaamo qofka dhigay haraado inta qabay yar loo gubay dabadeed qubaado sanajiif qoddeediyo martikaay qulqulayo caleemaha qallalay iyo xaabka qoodanayo toyin loo qaraaciyo qowda geedka yeertiyo qaac lagu siraayaan inaguna la qabnaay wartanadoon ku daalin waxa hore loo yiri qadaadko la jiidiyo dhagto la qabtan mooyaane ninna qeyla kuma yaacin karo doon qabowsaday war waxa kale la yiri usul gaari madaw loo intu maalin سيحد الليل مدو مرتا توسا ومانكا اونكا ايفا ايا قلبك سمدو يي ومحنادهم فالكين ايو تالذي سمدو دي ومدى مدح مودكا سوكي سمعين مكدي باي دحشا اريانا وحاكا لا يري تدو قري مدو بو نالكي لغا مدو بي يي اما ويل مدو بو قديد لغو مدو بي يي اما ميل مدو بو دمان ودا مدو بات ولا مدح مدو بي انيقا اما مدو بيس انسموكي انيقا اقلقو ايقا مدو بات ورنمي اوليك laaray magdoo tumani afar rooga lang midoon doong midoon waddi maanyo midoon gali mir midoon ku kor gubadaasa markab midoon hoosis mudu mar dheer ka dumi hata mid gidaas yanka saare leeyay langi meelan fadhi mangaabana mugdi aan gale musbax meel aan lahayn nas makaanka naqd ma ka wada warnimay aniguna waxa maqli jiray saddex madow badan maaraari ka maqan yahay mugdi roba baabeed iyo meeshi ma ku ruux baxay waxa kale la yiri umad wada magaagto wada madaxa mooye mabaan arag masuuliyiin majii u hagaayo wada maamul baanahay waraaniguba waxaan maqli jiray wuxuu soo madooba oo soo malmalana ma maaleeyo quracba arriyadaha saaxiibkay abdulla ba wuxuu yiri oo la maamuda isma mude murunka la maamiriyo la maamuda isma mude murunka la maamiriyo haye warar kale maano murti adaldashina bal midana dhigaysta professor bolo lamumba wuxuu yiri dalka japan qofka musuqa sameeyay isaga isdila shiinahaana qofka musuqa sameeya iyaga dila yurub iyo mareykanna qofkii musuqa gala waa la xiraa hasa haatay afrika qofka musuqa gala wuxuu soo sharaxaa doorashada warallaahu naxariistay abwar abdulla raag hadda kor wuxuu yiri midka sida wax loo xado ugu xeelad badanaa xaji hebel leeyahay war professor lamumba daba socdeen madaxweynihii hore Senegal Cabdo Diouf baa waxa laga hayaa waxaan damcay buu yiri inaan la dagaalamo musuqmaasuqa kadibna waxaan ogaaday dadkaygu inay ka kooban yihiin mid laaluushka qaata iyo mid bixiya marka inay dadlaanigu dhacdaa ka baqayo yaad xukumeysaa baan isiri haddaad layso warnimay waxa kale la yiri marka ay dawladdu shacabka ka baqayso cadaalad baa jirta marka ay shacabku dawladda ka baqayaan musuq baa jira horaa waxa loo yiri dadka daankeega uu dibcigooda hal maahan ki darajay sidaab ku darana dibin ku dhigaayo arriyadaha ma waadan hore u maqlina dad qeyliyoon la qanciyey in la qasbi raba qarsoon dad qeyliyoon la qanciyey in la qasbi raba qarsoon abdullo madaxweynihii baa qudbayay miya tiri hororta labadii shiree loo ballansanaa ma qabsoomeen maxaase ka soo baxay warnamiya wari leeray lama laf dhuule hobad hel lafto lanko kaaysada muwaayaso leeri owlaadi galanka jarna iska dhaafa haani baariga hayaan alishal bardaadi war jacayl kale dhimaya waxaa la yiri iska soco ammaan lay adigaa degdegayo ambadii ka leexdo albaab kale garaaco ahadigii qayaane eedahaad galaysiyo wacadkaad ilowdana amaahdooda goor baa lagaa oofin doonaa anshaxiyo xishoodkiyo isxaankiyo waxquurkiyo edabtiyo garaadkiyo alla ka cabsigaygaan aakhiriya adduunkaba anna sida irsaaqdii iimaansan doona aaminay xusuusnow hadal wuxuu ammaan yahay intaanad oranine afka hadow ka soo baxo aday uma arrimi sidee aan maqli jira war xaliima khaliif magool allah u naxariistay waxaan ka maqli jiray allaylehe jacaylkii jarbuu iga rinde sifiyo joog badiide gabboos adin waliba ku tabtay meelan jid marimbaan keligee jaire war magar allah u naxariistay waxaan karo ka maqli jiray anoo jiif ka qaban liyo
adoo jeegado yaal miyey talaadu joogtaa war anigu ba allah u naxariistaa magool waxaan ka maqli jira haddaan calaaf ku ila jirin waan igaan jiciirte jaaw nabadgelyo jaaw nabadgelyo waraniin weliba dheega jiray allahayow nin jeeb maran ka janjeerta xaajadu awina ta jeela warrimayow jacayl baad ku waalateene jacaylkuna waa in hadkiisii waa dhaafay war baan idin hayaa war jacaylka waxa iga raaceen aan ku su'aale waxa la yiri jacaylkan xiimaya xawaayraha goynayow xareedina dhaafisay xageebaad nagu wada webigay sitee iwalwaalaya xageebu wada miyaadan maqal waa jira jacaylka jilbuhuna jujubiya dadkana wuu janaaniya war qolo soo socotaad malaha u hadashay caashaqo sidii hore maanta waa ka culus yaa miyaadnaan war adigu ma waadan maqal nin jacayla siibo urkutaaladiisii la itaal dareeya aan dacooday oo yidhi talow yaa ugaas iyo u ahaa suldaanon uga yeeshtakooda mid kaloo ag joogo erayada maqlaya u jawaabay oo yidhi waa wixii awowgiyo afkaagii ajalayo cilmi iilka geliye sida nacasa oo yini adkaysaan ku leeya war adiguba waadigaan arose balaan egnaya miyaadan maqli jirin wareer kale maano hay-adaha jacaylka adduunka mooye cid kale waxba idinkama qaban kartee warka ha iga dhexgelinina qaramada midoobe wuxuutiga daryeelow hawlahaad qabataan qoralada jacaylkiyo farrimaha ma qaadaan aryaandhaha qofka jacayl diidaya beriga nacayb miyow nagula tali lahay cabdillow nacayb ba haddaad aragto waa jacayl dawaqay war haddaaba meeshaa maraysaan jacaylkiina kim jong un bese wax ka qaban kare warkan ha iga waalina shirarkii afarta bisha lagu ballansanaa ee jacaylka loo wada qabay mid waa ka jajabtay midna waa la isugu imaanayaa shirkii madaxweyne farmaajo saddexda jeer u ballamiyey madaxda kale maanta cali guudlaaba qof aan ahayn soo ma xaadirinaa la yidhi waryaa hoy madaxweynaha banaadir isteed sheekh cumar finish maxaa wax akhiray waryaa war weli warkii baad naga dhexgelaysaane waxaan la yaabanahay shirarkan madaxweynaha mar kasta ballamiyaha ay dadka ku adkayhayaan u imaahaynin waraabihii ilmihiisa marka hore ku adkeeya marka uu tamar dhigaaba isagana ku adkeeyaan darandoriya darandoriya banaasna asidabadeed aan maqli jiray waraniin weliba dheega jiray durdurageel baa ku jabay damaaya waahuyahay dalkuna waa lama huraan dadkuna waa lama huraan warnimada warka waa badisaane su'aal dadka martiqaadka madaxweynahooda diidaya bal maxay rabaan maxay doonayaan ma yeelaan maxaa ka maqan ma falan yihiin weliba dheega jiray owlaadakiin fiyaawiina aadii hore guuristee ka horoyta war ninkan xiiqsanee xoogaga wadaniinta ka soo lumay waxaan weydiinayaa raggadeeda inaysa ka soo gudubay qoorqoor iyo lafta gareen meel ku sheeg war waxaan filayaa meel curadkii maqan yahay inaan cid imanaynin war war ma haysiine ra'iisul wasaare rooble toddobaada walaaliyeel albaabkii waa idiin furan yahay miyuu yidhi gacma wada jiree wax ku gooya miyuu yidhi mucaaradka anaa u jooga miyuu yidhi war mucaarad iyo rooble waa heshiiyeen warkan naga suga waraaq dheerow soo saareen wuxuuna yidhi midowda musharixiinta waxaan ka codsannay bannaanbaxa inay ku qabsadaan stadium conis ama yariisow stadium laakiin way naga diideen marka waxaan u fasaxnay oon u ogolaanay daljirka inay ku qabsadaan waraaqdaas inuu ra'iisul wasaaruhu soo saarna sababta keentay waxay xanta ku sheegtay madaxweynaha iyo tiimkiisu inay waayahanba diidanaayeen in bannaanbaxa lagu qabto daljirka dahsoon aryaadhaha anigu uu waxaan hubaa madaxweyne farmaajo inuu jecel yahay bannaanbax lagu taageeraayo kii looga soo horjeedana inuu aad u necab yahay war guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir cali yare oo ay dadku aaminsan yihiin wuxuu qoray inay tahay wuxuu madaxweynuhu qabo wuxuu codsaday in bannaanbaxa la joojiyo warxaan kaloo freshihi waxay sheegaysaa nimankii la odhan jiray xoogaga wadaniyiinta oo madaxweynaha daacadda u ahaa in loo diyaarinayo inay ka qayb galaan bannaanbaxa kadibna marka goobta layskugu yimaado intay guntiga boorar kala soo baxaan inay dhahaan farmaajo ha noolaado halkaasna isku dhac ka bilowdo bannaanbaxu fawdo isku bedelo ratirarkii laga rogo ribood rabaagna waa rogaa ahaa taaso aryaadhaha ciid
ciidankaas uma banaan baxay ka soo qayb galayaan mas abnigiisa isugaayaan warsabtida mucaaradka leh muhaafidku maxay rabaan may hadda ka dhigtaan warsabtida waa tii loo ballamay banaan bax nabadeed banaan baxaasna waxaan u arkaa inuu jaan goynayo mustaqbalka madaxweyne farmaajo sababtoo ah madaxweyne farmaajo 8 February dadkii uu soo baxay ama dad ka badan haddii ay soo baxaan banaan baxa sabtida oo goobtuna taxriir u ekaato madaxweyne farmaajo gardaran haddii se dad badan iimaan waayaan mucaaradka gardaran ee candhuuftooda intay dib u liqaan madaxweynaha afar kale ha loogu daro hana lala shaqeeyo war cid kastoo banaan baxa ka soo qayb galaysana waxaan dhihi lahaa banaan baxa haddaa timaado sankiyo bishimaha dabool balaayaha faafinnine arya naga shibla dalku dowlada uu leeyahay warwar ma haysiine salaadiinta beesha lixaad waxay la shireen midooda musharaxiinta waxayna dhaheenaa la yiri waxaan qabnaa in waqti la siiyo wadahadalka xukuumadda midooda musharaxiinta wardan iyo axmed madaba miyay ku raaceen wardalku dowlad buu leeyahay war waxaa la ogaaday in madaxweyne dani uu keligii taliya yahay sababtoo waxaa la yidhi banaanbax isaga looga soo horjeeday oo ay sawiradiisu banaanbaxayaasha jeexjeexeen wariya duubay muddu xidhnaa maxkamad ciidana waa la soo saaray xitaa waxaa lagu waayay duubistii lagu eedeeyey haddana waa la sii xukumay oo wariyaas qaa inuu maamul goboleed miyaa lagu eedeeyey war soomaalidu siday u leedahay keligii taliya in afaworqiyo kale qabsadaan ka baqaya aryaadaha naga aamusa dalkaanu dowlada u leeyahay war xuutiyiintii yeman dad soomaaliyahay afduubteen madax furasho ka rabaana la yidhi gaajaa macluul bariday war dalku dowlad buu leeyahay war waxaa la yidhi soomaaliya iyo itoobiyaan yeman loo tahriibinayo jabuuti doon laga saaray nimankii tahriibinayaa badda ku daajaa la yidhi marka 8 qof ka badanaa dhimataa la yidhi war dalku dowlad uu leeyahay ha tahriibina joog middaa lagu tahluu kowye war buu aale jubbada dhexe dadkii baahi bay ugu leenayaano 10 qof baa dhimatay baa la yidhi abaar ba'an baana ka jirta shabaab baana haysto looma gurman karaa la yidhi aryaa dalku dowlada uu leeyahay war gobolka gadana abaar xun baa ka taaganaa la yidhi aryaa dalku dowlada uu leeyahay lagaa yidhi rabbiyo roobna si ilaahay noo gargaaro karoona allah naga qaado war dalku dowlad buu leeyahay soomaali ha israacdo dalku dowlada uu leeyahay wariyaada colaadda joojiya war wada hadlo heshiiya war joojiya dagaalka oo ilaahay ka cabsa aryaada dalku dowlada uu leeyahay